xildhibaan Abubakar Cabdiraxmaan Good oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa ku eedeeyay madaxweyne Biixi inay daacad ka ahayn inuu dalka ka qabto doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka isla markaana isagu arrintaasi caqabad ku yahay. Madaxweynuhuna runta aftiin sheegay, ma rabo doorashooyin la qabto, ma rabo doorashooyin la qabto. Waxba kuma meel madaxweynaha wax ka qarsoon oo hoos maraya total ma jiraan. Waa ukas, waa ugu talagalid, waxaa kolba gidaar baa meel lagu guynaya. Laakiin hadaf jeeda ayuu leeyahay madaxweynuhu. Muxuu ka baqayaa marka ayaa taala? Waxuu ka baqayaa war xildhibaano waxa imanaya aqlabiyada labada xisb ay yeelanayaan wax walba dhinacaan. Waxa imanaya shirgudoon baa imanaya. Waxa imanaya xildhibaano cusub oo dardar leh oo inay wax qabtaan oo wax hagaajiyaan doonayaa imanaya. Waxa imanaya xildhibaano la xisaabtamaya oo Britain Beach ma soo saaraya. Ta uu ka baqayaa madaxweynuhu waa taa aan dhowr jeer horan ka hadlay. Xildhibaano dhowr iyo toban sannadood fadhiyay baa nahanugu waxyaalo badan haja aqlabadii sagaale shirgudoonkii buu leeyahay wax ka soconaya ma jiro. Waxaan adduunka loo qabanaya war shantii sanaba doorashada mar loo qabanaya waa xildhibaan dardar leh oo active inuu yimaado runtana sheegi kara, la xisaabtami kara, wasaaradaha gali kara, hadduu khaldan yahay biij ma soo saari kara. Halkani maanta lixdan xildhibaan buu haystaa, shirgudoonkii buu haystaa. Cid maanta haddii la yidhaahdo konton boqol dada ama kun qofood dada haddii la qoorta laga jaro odhanaya maya, horta anaga waa nagu yartahay waqti, anaga waa nagu yartahay. Isaguna taasu ogyahay, waa nin soddon sannadood dalka soo joogay, wuxuu ogaa inaa cigaal inuu hal cod ku badbaaday. Waxa uu ogaa ina rayaale meeshii laga ridayna golahayd. Wuxuu ogaa inuuna tallaabooyinka khaldan, wuxuu ogyahay inuu tallaabooyinka khaldan ee uu qaadayo ee dalka uu ku hogaaminayo emergency loo lagu maamulo leeyahay, inuuna u soconayn, inuuna waxyaalaha halkaa ku wadooday xaaladaha dalka oo aad arkaysid maanta xaaladdu si halkay marayso, inayna u soconayn oo lagula xisaabtami doono oo impeachment lagu soo daargo ogyahay. Taas uu ka gabanayaa madaxweynuhu. Kolba xisbi inuu ku xuqun, kolba wax inuu ku xuqun. Weligeed madaxweynaha ayaa tanaasul jiray, wax odhan jiray, xaaladda isku keeni jiray, dhinac walba iska keeni jiray. Xaaladdu halkay ku xidhantay, mas-uuliyaddu saarantay waa madaxweyne Muuse Biixi. Lama wada leh, dadku ma wada leh, xisbiyo ma leh, komishan eedda ma leh, madaxweyne dul taalla. Laakiin xildhibaan meedin idinkuba ka gola wakiil ahaan aad eedda qayb ka lahayn marka madaxweynaha saarisaan xeerkii lagu doorasho lagu geli lahaa maan intaasoo sanadiidi horyaalaan idin aasixin meedin qayb ka ahayn idinku doorashada xeerka qodob quraataan horyaala qodobka saamiga weeye. Qodobka saamiga waxaan kuu sheegayaa inaan anigu hore dowladdii kulmiyey, haddaan doonayno inuu gudbo dowladdii markay ahayd kulmiyey ee siiraanya ahaa, inaan xaaladiisa soo dirsanay, inaan gobolada oo dhan soo marnay, inaan anagu xaalad aanan ugoyn karin ahayn, inaan aan ugu baaqnay madaxweynaha aan ugeyno on idhi war xaaladdaa golahu saamiga ma qaban karo mana goyn karo, waa xaalad qaran, tala qaran ka yeelo xaaladii saasaan ugu celinay, tiibu nagu soo celiyay, mana qaban karna anagu xaaladii saamiga golahu ma goyn karo. Tala qaran baa lagu goyn karaa, talada qaranna madaxweynihii baa ugu sarreeya, madaxweynahana goyn kara. Kow buuna ka ahaa kuwii tala qaran buu u baahan yahay lahaa, kuwii lahaa saamiga oo la gala mooyaan la qeybin maayo isagaa kow ka ah. Dhinaca kalena xildhibaan Cabdiraxmaan Abubakar Good ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka oo maalintii shalay muran aad u baahsan ka dhex dhaliyay mudanayaasha golahaasi kadib markii shirgudoonka uu soo jeediyey in kaabis iyo wax ka bedel xeerkaasi lagu sameeyey qodob qodob loo ansixiyo. Wax qodobo la diiday ma jiro, hal mid baa hayd oo xeerku wuu badan yahay, waana xeer de kulli ahmiyaddeeda leh oo mar walba ku dhaqankiisi iyo fulintiisi iyo dahawlo badan kasoo noqon karaan. Waxaa ahayd markii maalintii hore minidka la keenay, minidka halka golahu badnaa oo lasoo ururiyey, marka wax le minidka ha la ansixiyo, minidka yaa la ansixinay, ha laysku soo guro horta oo sidiisa lasugu soo guro ahayd. Shalay waa laysku soo guray, isku soo gurutaankiina xildhibaanadu waxa qulaatay ka codsadeen waxa ahayd han soo akhrino iyo meel aan ansixino. Intaan baa xildhibaanadu isku ay ku kala duwanaayeen, kabacdina wax laysku raacay in lasoo akhriso oo xildhibaanku isoo akhrisan kabacdi ansixintii qodob qodob loo yeedhiyo. Waxaa jira gobollo fara badan oo gobollo kale ay ka farcameen sida gobolka Awdal oo kala, gobolka Togdheer oo kala. Mudanayaashii baarlamaanka ee laga dooranayay gobolladaasi hadda matalan gobolka Awdal oo kala, gobolba ka farcamay sila la yidhahdo, xildhibaanadii loogu talagalay inay kasoo baxaan gobolka Awdal saameyn ma ku yeelanaysaa oo xildhibaanadiisii kasoo baxay tiradii gobolka Selel qayb maanu ka qaadan karaysa?
ما حوش أصير ما قالن كروا وياي برصاسكو لحدي قبلة هراء أم بكو بيجي كو سلسيني هاي ثان وحن سوي جديد الحكومة ده واللي بقول سعر ده أرهما جودا وقابل سن حكومة ده وقابل سن إن أي مدة كوبان أو لبسنا أو اللي بأيان سنني ساسن جعل هاي واللي بقول كورنا ضد من سكال كوبنا إن أي سو حديان وهتو أنا لو حدي إيري ده ومعمولي دقمول بإيري ده كقاضي مك الدقم ده لا مجاعبي دقمول يمكن بدن بدن سعيد ك سياسة لقوم مجاعبي وحكي كوبان تاي يعني شن كيلومتر بين ماشى تاي إن حدود الله سميو دقمول بحدود دي أي سو عينتو حدود الله كله سميو قبل كميشو مريو اللي إن قبل بعلاقة مجاعبي قبل حدود دي سألكوا كجوك تابع تام عبد الرحمن عبد الله فانتاستيك أريال تي في هرجيسة adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ah waxa uu ku sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu hawshid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida